dugsiyada al-irshaad iskuulis بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي بمحادث خلامرك وغهر ريسا ما أنت تاريخ ذو حمال ريسا كوب إيا لباطن كيب بشي أفراد لبدا كن إيا صداليو طبنك ما أنتنا وما أنسي لأسا ما تضع النقادة دون هذه الرب وقلاده سأدهاكم بأرضيوك وأركسو وسوشر وقريدك صدحات أما فصلك صدحات بيج هنا وبيجك ويهي تضبيو كنتانات أيام كيرس عشر كان مركا أن أنت هسي كتب أنه أرضي هو هالك تصنع هالك تصنع هالك بكو أركسو يعني عوانك عشر كان ما تقالون دون وحل هذا How the farmers work together تدك بيرليد أهي سيدبي وضا شقيا سواش هسي نكو جواب دون هاتره بوغلادو عشر كان ما أنتكو سابسين هاي Many people dot for a button ليف وحي كنو ليهين in farmlands dhulka beeraleyda mostly badanaaba these people dadkani work together way wada shaqeeyaan most of the farmers beeraleyda badankeedu use waxa isticmaalaan their hands gacmahooda isticmaalaan some of the farmers qaar ka mid ah beeraleydu have oxen plough waxa wax ku qotaan oo ay adeegsadaan markay beerahooda qodanayaan wa oxen plough dibida adeegsadaan dibida en beeraha marka beeraha la qodayo ardayahu laba shay baa isticmaala qolana waxa isticmaalaan oxen en waxa isticmaalaan dibida way hay qaar kalena hadii rabo ogolaado bal weyn arko waxa isticmaalaan en marka intaas laga tago a few rich farmers barely add carbon use waxa isticmaalaan half tractors iyagu waxay haystaan cagacagaf bay isticmaalayaan oo ay beeraha ku qodanayaan marka waa few rich farmers waa beeraleyda qaniga ah ee lacagta haysta use waxay isticmaalaan half tractors iyagu waxay isticmaalaan cagacagaf bay isticmaalaan sawirka kan buu ka arkayso oo ay qoladaasi wax isticmaalaan cagacagafta sometimes waqtiyada qaar ku dirin seasons xilliyada roobka ay daayaan are short waa xil aad u gaaban oo roobkii waxa laga yaabaa inuu intii laga filinayay maahay in gaaban uu ku do'o markaasi oo roob dambana sidaa lagu waayo marka farmers beeraleydu neer waxay u baahan yihiin to make the land inay dhulka ka dhigaan really quickly in a sitak the gaw sit yar yan dhulka when the crop is ripened marka ay miruhu bislaadaan it needs waxay u baahan yihiin to be harvested soon in sitak the loo goosto before it spoils intaana xumaanin ama aanay isbedelin way ama aanay ur sameynin waxa loo baahan yahay and harvested soon in sitak the loo goosto okay and ardayow markan leenahay xilli roobaadku waqtiyada qaarkood are short waa xilli aad u gaaban markaan leenahay in midhaha amaba dalagyada la beeranayo qaarkood waxay ku baxaan biyaha roobka halka qaar kalena la waraabiyo oo iyaga gacanta laga waraabiyo haddaba kuwa biyaha roobka ku baxa maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah galleyda waxaa ka mid ah garowga ama hadhuurka waxa loo taqaano waxaa ka mid ah digirta ka mid ah haddaba bilaha Soomaaliland amaba xilliyada xilli roobaadku Soomaaliland ka bilowdaa waa bisha April markaas dadku waxa loo baahan yahay midhahaasi ama dalagyadaasi ku baxaya biyaha roobka waa inay hore beeraha u sii qodaan oo ay shinnida amaba siirkan ay ku sii shubaan si roobkina marka dambe u helo okay guud ahaan casharkeenu waxa uu ku saabsanaa sida dadka beeraleyda ay isku caawiyaan sida ay dadka beeraleyda ahi ay isku caawiyaan buu ardayga ku saabsanaa sidaas laajligeed waxaan soo qaadanay in dadka qaarkood ay beeraha ku qotaan dibida halka qaar kalena ay iyagu isticmaalaan maxay tractors cagacagafta ay isticmaalaan intaasi waxay nooga dambeeyay oo aynu sheegnay marka ay midhuhu bislaadaan to be harvested soon waa in si degdeg ah loo goosto before it spoils intaana xumaanay
إن شاء الله تعالى عشر كان عشر لما إذا أنت نقول بتونا وحن نتكلم يا سلاسيو نبتكليو. دوكسيادا الإرشاد الإرشاد إسكولس.